kow marka ii sheeg qarax ani aan sameeyey aan rabo awalan inaan helo waaye budo inaan helo waaye muhimada koowaad budo budo noo ay rabtaa ahaato t n t ahaato ardiyakasa ahaato ha ahaato ii sheega khaliid maada muhim ina almuhim maada inaa heshid kow thaaniyan inaa heshid waxaa la yidhaahdo haan oo ii sheeg oo hooska oo ii sheeg ka xiran madax horan ii sheeg oo ka duleysho inaa heshid waaye waxaa kaloo u baahan tahay fiile a u baahan tahay oo duubar duba ah waxaa kaloo u baahan tahay saaiqa u baahan tahay saaiqan macnihiisa waxaa waaye ii sheeg baalkeediyaad ii sheeg saaiq waxaa la lahaa ii sheeg fiyuuska baasha la dhexdhigayo maadada la dhexdhigayo waxaa kaloo u baahan tahay ecol nastra u baahan tahay waxaa kaloo u baahan tahay ii sheeg gulub a u baahan tahay gulubna waxa waaye nalka oo ii sheeg oo duutaakaha oo stopka mootada kan ku jiro ah kaasaa u baahan tahay oo nafsakiisa oo gadaalna astaanyo loogu dhejinayo waxaa kaloo u baahan tahay remuudka iyo raadigiisa isku xiran a u baahan tahay waxaa kaloo u baahan tahay batrigii oo ii sheeg doodisha 2 voltaj halaas haddaa haystid waxaa diyaar u tahay nin oo ii sheeg mudiina sameeya qalabkeeda kala tagsamahayne waa samayn kartaa wax kaa maqan ma lah aniga alaabtana waa dhammaystiran tahay haantii waa agtaada keensanay 20 ama kolley haanta intay qaado adaa yaqaan maxaa waaye inta kiilaad ay qaadi karto haddayd 20 oo kale taqriiban qaadaa 20 laa ku shubtay baasha ii sheega waxaa waaye markaa ku shubtid ishega bir inaa usoo qaadi lama jukayo waxaa laga yaabaa adoo jukeynaya inay dab hesho ka bacdi ay kugu qaraxdo kabacdi maadada ina dhigo fududaha suurtagal gacantaada ku cabeynay waa dhejinay ajin ama waa dhegt markay kuu dhegto